سند كون سجال بقول لبي لحدن كل وفر شحنيستا أو كمد الشركة مارفل كواس وسمية سوور قعمدية ده لو نكل مجاب ستانلي ستيف ديتكو يا وحي جو أنسدين إن شركة كوميديا أنا كسمية عيانك شركة ذن وحي كوبي شوبتاي إن اختراع شخصية سبايدرمان مارتين جودمان وأه ملكي لها شركة مارفل يديدة مركي لصو بندقي فكرة ده وحونا كت الماما فكرة دي أقول حمايت إنه ليش سمقلي وحو كسو هرجيستي إلا سمية شخصية سبايدرمان ما دام وو أركي إن دات كايسن جعلان دوني بلسي وحا لياب يكدس بنقطي إن سنة كدب شخصية سبايدرمان قوليستي وحين سو جيدتي تد بدن وأخرستياشا قاراهان داليارادا وايو وحو وها هليه يوبوه ري أو داليارا أي كسو مقلشي كوين كمارفل غوش أصدر تدنا شركة دو حي سمية سلسلة قار أو أحشي كذا بالوالبا أو لو يقاني مقعدة أميزين سبايدرمان وقت كدبنا شخصية سبايدرمان وحي نقطي قيب مهم كأمارفل وحي نبلابين إن يكون حدران شخصية دا إيهالية كالة سيدة فانتاستيك فور دبياقاد الحدمية دي شيكوين كسبايدرمان وإيسيب بلارتين شركة دون وحي سارتي كدبال لو بقولي كنتن نسقة سلسلة بسوب ولو ما قعدري سبكتاكولار سبايدرمان وجي قدبتا إيه كدن باي سبايدرمان وويل لليرا أغون أهل لغونا مقعوا بيتر باركر وحونو كلن وليه مقالة نيويورك إددي إيه أديركي mid kamida booqashooyinkiisa iskuulka ee madhafka culumta ayaa waxa qaniinaysa caaro isla daqiiqadaas ay noloshiisa ku imaanaysa isbeddel aad u weyn kadib Peter waxa uu fiirsaday inuu yeeshay awood dheeraad ah sida inuu si dhaqso ah u ordi karo iyo inuu si fudud u kori karo saraha dhaadheer sidoo kale waxa uu isku arkay inuu yeeshay qaar kamid ah dareemaha ay leedahay caarada sida inay dareento waxyaabaha ku soo food kale ka hor inta aysan dhicin Peter hadafkiisa markii hore ma ahayn in awoodda uu haysto uu kula dagaalamo dadka xun muhiimadiisa oo idil waxay ahayd inuu ka soo muuqdo TV-ga aanan ka noqdo kadib waxaa dhacday inuu mar caawiyay tuugay askar raadinaysa inuu baxsado balse isla tuugii ayaa soo weeraray maalmo kadib gurigiisa waxa uuna dilay adeerkii dhacdadaas ayaa ahayd xilligii dhabta ahaa ee uu dhashay Spider-Man waayo waxa uu bilaabay inuu awooddiisa u isticmaalo joojinta dambiyada Peter Parker siyaabo kala duwan ayaa noloshiisa dhibaato u haysatay waxa uuna caga juglayn iyo dhib kala kulmi jiray asxaabtiisa iskuulka iyo waliba maamulihiisa Peter waxa uu ahaa sawir qaade waxa uuna ku caawin jiray eedadii oo xanuunsan dakhligiisa waxa uu ku kordhisan jiray inuu ka iibiyo joornaalada sawiro oo iska qaaday isagoo dagaal kula jira dambiilayaasha sanadkii 2002 shirkadda Sony Pictures waxay go'aansatay in Spider-Man loo wareejiyo Hollywood-ka lagana sameeyo filmkii ugu horeeyay ee cinematic shakhsiyadaas uu noqday Tobey Maguire jilaagii ugu horeeyay ee shakhsiyada Spider-Man. Filmka waa uu guuleystay wuxuuna soo xareeyay 800 milyan oo dollar. Sanadka 2004 shirkaddu waxay soo saartay qaybta labaad ee filmka uu Spider-Man kula dagaalamay shakhsiyada Dr. Octopus. Saddex sano kadibna waxaa la sameeyay qaybtii saddexaad ee silsiladda qaybtaasi uu Spider-Man kula dagaalamay shakhsiyaad kala duwan oo kala ah Venom, Sandman iyo Goblin. Waxayna labadaas film soo xareeyeen ku dhawaad 2 milyar oo dollar. Sheekooyinka jacaylka waxay door muhiim ah ku lahaayeen nolosha Spider-Man. Waxyaabihii shakhsiyaddani ka caawiyay inay guuleysatana waxaa ka mid ah inuu lahaa hab cajiib oo gaar ah, iyo sidoo kale inuu ula macaamulo jiray dambiilayaasha qaab comedian ah. Sanadkii 2012 shirkadda Sony oo kaashanaysa Columbia Pictures ayaa soo wada saaray filmka The Amazing Spider-Man, waxaana shakhsiyadda Peter Parker matalay Andrew Garfield. 2016 Marvel waxa ay Sony kula heshiisay inay iyadu soo saarayso filmada Spider-Man. Isbeddelka ku imaaday shirkadda soo saaraysa filmka awgeedna waxaa la bedelay aktoorihii filmka. Waxaa ka soo muuqday jilaaga Tom Holland markii ugu horeysay isagoo matalayay shakhsiyadda Spider-Man ee filmka America Civil War. Sanad kadibna waxa uu aktar ka noqday qayb cusub oo loogu magacdaray Spider-Man Homecoming. 2019 shakhsiyadda waxaa loo dhiibay hool cusub oo ah badbaadinta adduunka. Qaybtaasina waxaa loogu magacdaray Spider-Man Far From Home. Filmkaasina waxa uu gobol xaar u ahaa dhacdada weyn ee la nool yihiin maalmahan dadka aadka u xiiseeya Marvel oo ah bandhigga filmka Spider-Man No Way Home. Waxyaabaha uu filmkani gaarka la yahay ayaa ah inuu isku wada keenay saddexda jilaa ee matalaya silsiladda Spider-Man. Sidoo kale qaybtani waxaa ka soo muuqanaya shakhsiyadda Marvel Doctor Strange ee caanka ah. Qaybta ugu dambeysay ee filmka Spider-Man ayaa waxay kulansatay dhacdooyin aad u xiiso badan isla markaana soo jiidatay daawadayaasha. Guud ahaan guusha filmka inay dadka aad u hadal hayaanna waxa uu bilaabmay bilo ka hor. Haddaba haddii aad daawatay ama aad la socotay qaybaha kala duwan ee Spider-Man, waxaa kaaga baxay.